magacii waa bashiir xasan faarax ka tirsan hay'adda amniga ambalaas ee qaybteeda caafimaadka meeshan waxaan ku sameeyay galabta gurmad degdeg ah kadib markii saddex qarax uu weeraran ka dhaceen dad badan ay ku dhaawacmeen dadkii dhaawacmay waxaan kala gaarsiinay isbitaalada magaalada Muqdisho ee howlgalkaasna wali waxa waaye waxna waa ka dhiman yihiin inta badan waa soo gabagabeen ugu weeraran ani gaari aan wati ayaa jira oo si special aan u shaqeynayay dadkan aan u gurmanayay waxaan qaaday 20 ilaa 13 dhaawac baa qaaday midkii dhehey daasana meesha qabanayay sodomeeyey waa gaaraya waa gartay magacyada goobaha caafimaadka aad geesheen waxaan geeyay isbitaalka isbitaalka digfiro kale isbitaalka madeyo kale iyo isbitaalka daarshifo kale aan kala gaarsiinay dhammaantood